الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم دمان تيمبا وحسديرنا دكسور وين إبرام شحساب بدن له ترتك على بورك جناسك شواذا كل دوان ذلك عمر يمل أدو حساب بدن السلام كاسينا إن كدونه هي قولي يوختي لقولي سنة يقولي سيو دمبيي إن أصابها ومركله يبرنامج كلامورك جناسك شعلة عدل كسنت كلامو ذي خنيا لبعتن أو إذا الله رمضان كريم هبكن عوا داود يلوا وكدوي هبين ندي هري وهبين خاصون قدوني قولي سياش أردن هلكن أي مادة كدمنا كتر ثمان قولي سيو دمبين وهلكن كصباح هدي أنا قد قلوا برنامج كنا عوا أو أقرب هي وحساب لنا وهلكن نمن دونا أما شعلة أرت بلشدين لو ذاقو قولي سياشي كلا دمبين صاب حي تدبادة دي كلا دمبي يهبين دي كلا دمبي يمعلمي كلا دمبي أو لما تدب شن كحول سو ترتمي كدي أفر كحول كلا سو ترتمي كدي من كحاي كسر بحسي شن جروب ترتما أما شن كحول ترتما كسر بحسي كح وحاس ما شاء الله معيد وهل كان دكلاي وذاقو وكح كسر عتي كام عدا بدر وكنت ترتمي سي سوبر كلينين كح كسر عتي كام عدا سناج وكنت ترتمي سي فوحلا برودكتي يو كح ذا كلا أضل كسرت جامعات أضل قبل كأوضل مجال الدبور وما كسر كتر شيء تيو أي كير سيدو كله قول سيو دمبي جروب سكوها وها جامعات قوليس وكتر تمشي شيء سهل إنتربرايز وفرع هذا مجال هذا هرجيسة أفر تاسي قوليس أيام هنشال عاوين كل عالف غاضن كدبنا مربع مدهل هرتينا كانوا وحنو يردونا أردي يكو قوليس جروب يدي هراء وكسرت جامعات سناج oo ku tartamay mashruuca fooxle productine halkan yimaado alaykum assalaam soo dhaw in sidan filayo aman xasuusto magacaagu waxa waa maxamed saalax walaal maxamed saalax walaal habeen koor kaliya ba istifaacay waxaan ku rajaynayaa inaad guuleysato afar kooxood kala caaw kula tartam saddex kooxood kala kula tartamada ku afar noqon doona in meeshii ugu xasaasinad ba la maraya waa lacagtiinu soo dhawday waxaan ku rajaynayaa caawinaad nasiibkaaga qaato een ugu horeyn bulshada waxa la wadaagi doontaa ee dareenkaaga iyo mashruucaaga sidoo soo guuleysay dadaalkii tacabkaad gelisay iyo caa waxa uu mudan yahay in uu noqdo guuleysta halka lagu qiimeeyo kadibna hadii su'aalo ay u baahdo gudiga ku wareeji doona bismillaahir rahmaanir rahiim wa mahadsantihiin mashruucayga runtii waxaan ku soo yara koobayaa nuxurka khaladaadkii aan habeenkii hore aan aaminsanaa إن هذا سوء بحن لها عن رنتي سدح بقول بحنان لها إن رنتي إن وحن أردنا يا إن بيش مي أو أنا وش قدر نصير رسمي أنا سلي هو بلو هذه مشروع يقول استو إن إلا أبريل لبكون يستح لاتن ورقد إن لبعد مشروع عيجا أيه كحيل سنت هاي إن مي فوليوم كي جوحوي لح بقولي أفرتن إن فوح عن يبين يا عن سلي هاي een hayb soo muuxweeyo 300 kilogram fooxa een cad 240 molab baan isagana oo runtii major minor aan isleenahay u kala qaada 100 kilogram realistic marka loo eego weeye hadda een malmalka 100 red celis baan halkan caawa ku soo kordhinay celis baraskayaga qiimihii oo 72315 waxa meesha isaguna ka muuqda celis قيمها أو أفرت الشيء أو لسكوي بيني ونغنى يلي حكون يشم بقول يكنتون فوح لفوح مدو وحكس وحرن دونا لو كن يبقول فوح عدنا وحكس وحرن دونا لو كن يستد بقول يستدتن ما لبكو حكس وحرن دونا كن يبقول يكنتون والملك وحكس وحرن دونا تضاب بقول يكنتون cost of sales بس أقول نمشي كتيرة ما دام اللي يصير دبلي أحوش هيجا وبلاوي لعده ما دار كيسان أفر كوني يستيد بغولي يلحيو تموية مركي سهرة وحووسي كلابحا فوحا مدو كوني أفر بغولي أفرتن كوني أفر بغولي تطباتن فوحا عاد لابو كوني يلحيو تبان مالبكا استيد بغولي شن مالمالكا وين شن بغولي شن يلباتن ان كروس بروفيت كيغا ايا ساقونا ميشا كو عاد ونغونا يلابو كون يو أفر يلحذن أووسي كلابحا يلح بغولي صدون استيد بغولي أفرتن يلح صدح بقول يشان يا فرتن يلا بقول يشان لاتن هل كان وحكو سي جرا كروس بروفيت او يسغو يسغو اه افريج كي بقول كي وصدن ايا ان ان جوغنا ماركا سنتكا بشا انت وحوي بشا مي تساليها ان ادي كسو قاده ما دام كسو ودا غارسين كرين فوليوم كا ييركا كواد 7600 سيلين برايس كي هو 10.75 سيلر كي هو نقول يا لبي ستيتن كل شن بقول يلحدن
cost of sales kaygu wuxuu noqon doonaa 15,780 cross profit kaygu wuxuu noqon doonaa 28,830 cross average kaygu wuxuu noqon doonaa 2,500 yearka labaad 2022 ila 2023 net profit kaygu wuxuu noqonayaa 28,830 reinvestment time ama waxaan gelinayna waxa uu noqonayaa 28,832 Hargeysa branch ayaan sanadka furi doonaa insha Allah waxa ku bixi doona Hargeysa branch 18,830 stock and equipment tiga Hargeysa branch wuxuu noqon doonaa $12,000 yartuuga 2022 2024 net profit ku waa 39,525 cash in a bank waa markii ugu horeysay shirkadda foox leh bangiga premium baan ay dhigan doonto rajadeedu 24,506 stock and equipment 15,000 cross profit kaygu of year ku wuxuu noqon doonaa 36.5 yearka saddexaad 2024-2025 net profit kaygu wuxuu noqon doonaa 15,000 lix cash in a bank waxa mar labaad noogu dhici doona 14,971 stock and equipment waxa ku dhici doona 18,000 waxaan ku bixin doonaa 18,000 cross profit kaygu wuxuu noqon doonaa marka 24 waxaan halkan dambe labada sheet ee u dambeeya xisaab xirkaad haysaan waxa product balance sheet beginning bilowga current assistant asset kayga cash on hand wuxuu noqon doonaa $1,000 ee riskiga ahaa aan ugu talagalnay stock ama insensitive kun ayuu noqon doonaa $3,000 buu noqon doonaa total current kayga wuxuu noqon doonaa property and equipment wuxuu noqon doonaa 2,200 mechanical and furniture wuxuu noqon doonaa 710 total property of the equipment wuxuu noqon doonaa 2,950 ilaa maasha Allah idinka si taxanayd abdul maasatay shacabka u tuma maxamed saalax wuxuu kugu bogaadinayaa sidaad waqti ay uga faa'iideysatay waxaad gaarsiisay ilaa iyo heer aad bangiga caalamiga premier bank dhigato lacag waxaad ku doortay banka premier kan dhigata hadhow hadii aad guuleysato walaal waxaan ku doortay habeenkii dhawaad waxaan idhi waa in foox la product bangigani dhalaa marka aniguna waa inaan lacagta dhigaa aad baad umahadsantahay aad baan kuu bogaadinayaa waxaan jeclahay in qiimeyntaad samaysay iyo dadaalkaad samaysay oo wax ka soo bedeshay qorshahaagii hore meelihii dhaleecaynta ay ka raaday ama aad ku liidatay inaad dib u soo saxday waxaan ku rajaynayaa inaad guuleysato haddii gudwe wax shaalo hayaan maxamed saalax balance sheetka aad xagga u dambeysa soo dhigtay laba balance sheet oo mid waa beginning-ka sanadkan hore midna waa three year waxaa runtii aad ugu qoslay waxaad soo qortay balance sheetkaaga in lacag miidhanay baaranka iyo wax ugu dhacayaan balance sheetkaaga kama muuqdo wax la yidhaahdo account receivable ama note receivable oo deyna sidoo kale kama muuqato wax account payable marka qaacidadii dhammayd waa jabisay ahayd accountka assetsku waa liability lagu daray asset marka waxaad bal noo sharaxdaa sida aanad kambanigaa dhan mooda cashbad ku iibinaysaa oo markay saddex sano kadib la yidhaahdo $1 oo deyni kaama maqnay le kama muuqdo halkane adna laguguma leh adna cud kuma lihid soo dee wixiiba kaasheeyey bismillahi raxmaan su-aal aad wanaagsan runtii kambanigeegu saad ogtahayba mudanay wuxuu kaga duwan yahay kambaniyada kale inta badan kharashka gelaya ama wax soo dhoofsanaya ama wax soo iibsanaya ama maxaan ku dhahday customer-ka waa wadamada qalaad anigu waxaan customer ahay maxaan ku dhahday aan ku beeskareeyay 3,000 ee kilo runtii aan investment-iga la gelinayo aan ugu soo talagalay sidaa darteed mashruucay markaan eegay waqtigii runtii aan wax ku sixi karayna ay ahaayeen waqtigii idinka runtii recommendation-kiina ka dambeeyey dalinta ku ciirin karayaan kusoo ciiriyey waaye haddii ismaaciil kaa soo dalbado kuraa inta kula soo hadlo waar waxaan u baahanay waxoogaa 10 kilo fooxe igu sii qor oo dabadeedna aad u soo dirto xisaabtaa maxaad ku qoraysa markeega horeba wax allaale wax dayna aan qorshaysana brifi baanu nagu doorinaa aad baadsantay hal baan ku
أدبان رنتيكو سلام يا هذا البدن إنك جلسي وموقتها قارن حكي حساباتك والحكي السوقي ما إنك واحد قاعد عرب كوات كيني سددك لسعانود يماده هوتيل عرقاوين رادو سوري عرقاوين يماده هوتيل يوم مرتدى كوات حوق ساريسي إن يجا محبس كبدلي سوقا عدة تارجت جرينيسي إن صدق سناد فور كاسكي صوص مسوح في عن بالكور هذي سيدا أذكر شيء بس يروح يرجع الوين محا خطرة سلعة هو يمان كرتها جناس هو يمان كرتها لبرا سؤاله ومدة كل هذا سوق عاجي ومدة لبعض هذي سيدا أذكر شستحو يرجع الوين محا خطر في الوسا اسمع الواد ما حسنت هالول هرتوح إنك هاجم ما حد علنا يهمني كده ويد دلال كان كياني وح مركو هرا ما بفهم سنين قيبت الدم بيني يقعد منتو والصوح ببوريو مركا قيبت الدم ب قيبت شنت هذه أتقوس الطيبة لحيته ما ساعدوا سوتشي نسي وحن سيكون شيء جايين ماركت كيجي هدالدي سامبلدي أول دونان شن ترالكي حفيزكي عرقابو ونقول دونا كا بدي عدا كيكل يبين دونا قبل هذا سومالان يبتلان يو سوماليا با ملك استوم عمل شوغو وحكلا رمتي عن عاد وقفر حي أنا قلفت هذي بوسي بقول مشروع ماركي لبيه توان كي يبركي أي حد aan qayb taa dhimriye bangiyada lacagta dhigayo waxaan aad ugu farxay in mashruucan uu runtii successful yahay runtiina khatirtiisu ay runtii tahay mid taa maxaan ku raadahay xilliga roobka oo u baahan in maxaan ku raadahay aan sameysano kayd fiican si aan badeecadu noo kala gooyin waxaan kaloo runtii aan jeclahay fuxla product inuu noqon doono mid hadii sida uu u socon waayay saad sheegtay realistic baan ka soo qaaday oo maan qaadan hadda 20 kg hadda may oo kale marka deeqto de waa 1.66 maxaan ku raadaa kilogram oo malaba waa 1 kilo iyo 66 cm marka waxa iga badan laba qof saddex qof oo ceer gaabo yimi ama afar qof oo soo dalbada waxa jira saaf uu la sii dhawayay shaardigaas waxaan u yeeri doonaa guuleystihii kale isaguna ka socday groupiska oo ah guuleystihii jaamacadda Badar ka tartamay oo ku tartamay mashruuca la yiraahdo Super Cleaning oo caawa halka kula tartami doona saddexda group ee kale waxaan u yeeri ardayda ku tartamaysa jaamacadda Badar Super Cleaning asoo dhawaadaan halkan ay yimaadaan inta daawadeel barnaamijkan aad la socotaan qaybtan dambe runtii ah qaybii ugu xasaasinaa ama ugu xisaab badnaa ardayda dib waxay ugu noqdeen mashaariicda ay hore soo gudbiseen ama barashadii hore ay soo qoreen iyo ka faa'iideysan iyo khibradii ay ka heleen xubnaha ganacsada halka fadhiya iyo waarinimada ka dhaxleen su'aalihii la weydiiyay iyo wixii soo baxay mahsuulka magacaaga walaal magacaygu waa Hibaax Xuseen socota jaamacadda Badar inta la socotana xaalad aan malaadin waa tahay Hibaax aan kaliya wa difaacay imika bandhigan waa tahay iyo waxa ku rajaynayaa in caawa guuleystayaashii kala dambeeyay ee gruubyada ka soo baxay oo halkan caawa aad ku wada tartamaysaan in aad soo bandhigto bal mashruucaaga qaybtii u dambeysay iyo wixii uu ku iibsan lahaa gudiguna caawa aad ku dhalisho in barnaamijkaaga ay lambar 1 ka dhigaan maadaama uu ku horad ka soo guuleysatay waan kugu wareejinayaa mikrofoonka si aad u sharaxdo mashruucaaga iyo wixii iska bedelay مشروعي مقعسو ها سوبر كلين كوميرشال كلين سيرفيس وحويان كمبني سي عصري يو نظيفين دونا كمبني سي عصري يو نظيفين دونا قوبها قناعسي إسلام مركان كمبني قوبريشن كي سوحو نغانا يا إنو شقالي سيه شقالة وقدرو قوبها قناعسي سيو سو نظيفيان إنو حن دوني عاوين أن هلكن كو سو كوبا إن فايدوين كدن عيدة بدن تابان يا بسنس كي غان هديو وشقيا مو لسيهر قليو وكيني دونا إن كو هدي عن كامروك تارجت كو وين بسنس كان واه كستمر اسكا وحن بحن دونا سيرفيس كي وحن وديكسن doona in shuruuntii wax noqon doona kanbini aad u habaysan isla markaana qalabkiisa iyo tooliskiisa haday ugu yaraadaan golofiska ama waxyaabo kasto loo adeegsado cleaninka keenin doona isla markaana shaqaalihiisa siin doona training program dhameystiran una tababari doona si ay u nadiifiyaan goobaha ganacsi in kanbinigeygu wuxuu u noqon doona fursad aad u weyn in dadka ayay imka shaqadan ku sii jira oo wuxuu shaqaalaysiin doona isla dadka imka shaqadan ka shaqeeya dadkaas oo imka dhibaato in aad u farabadan ay ka qabsato shaqooyinkan qabsato shaqooyinka shaqooyinka imika qabtaan hadii noqoto tools ka adeegsanayaan oo ah kuwo
aad u liita isla markaana dhibaato aad u fara badan kaga sii dhigaysa shaqada qabsanayeen qalabka ay adeegsanayeen ayaaba ku sii labilaabaysa inay dhibaatada shaqada ka soo qabsanaysay sidoo kale waxaan ognahay dadka imka shaqadan qabta ama inta badan u badan haween hargeysa in ay transportation ka ayagu iska soo bixiyaan isla markaana ay jeebkooda ka bixiyaan ay maadaan goobti ay ganacsiin ay nadiifinayeen ama ay hawsha ka qabanayeen waxa soo gaadhay dhibaatooyin aad u fara badan intaasoo waxa soo dhibaatay idoo haysta hadana hadhow toolo ku keentay in marka qaar tacadi ama xuquuqdooda lagu xadgudbo kambanigu wuxuu siin doonaa fursad aad u weyn dadka imka shaqadan ka shaqeeya isagoo siin doona skillskii u baahan yihiin siin doona dhammaan qalabkii ka qaabili doona transportationka ama geyn doona goobta ay nadiifinayaan sidoo kale u samayn doona meel ay ku tiirsan yihiin ama kambani loogu soo hagaago oo ay ku tiirsan yihiin oo dhabarka ku hayaan in kambanigaygu runtii waxa weeyaan si aan ugu magac daranay waxa weeyaan clean commercial company kambaniga waa kambani baahidiisu ay iminka taagan tahay in waxaanu sameynay research oonu soo marnay dhowr iyo toban institution oo kamida goobaha ganacsiga hargeysa ku yaala in si aan questionnaire-ka aan banaalkana u dhiibay in questionnaire-ka inta badan resultiga nooga soo baxday waxay noqotay 70% dadka businessyada leh in ay dhibaato ka qabsato ama ay ka soo wajahdo dadkan u shaqeynaya haddii ay noqoto inay jarjaraan shaqadii haddii ay noqoto inaanay si fiican nadiifin ama waqtiga aanay ku iman dhibaatooyinka aanay si fiican ay u bogaadiyeen ama ay ku farxeen inuu kambanigeyga inuu ku soo biiro haddii uu ku soo biiro ay jeclaan lahaa inay contract-gooda ama u igman lahaayeen in hawsha nadaafadeed runtii kambanigeyga horta habkayga xisaabeed waa kambani aan si fiican marka hore uga soo baaran degnay waxba kamaanan bedelin waxaan ku soconnaa taayadii hore kambanigeygu waa kambani baahidiisu taagantay islamarkaana research run aanu ka samaynay sidoo kale waxa weeyaan kambani market place aad u weyn haysta oo baahi loo baahan yahay daboolaya waa kambani equipment kiisu dhammaan ay yaalaan hargeysa oonan meel la u tagayn ama kumanaan dollar aanan ku bixinayn oo alaab soo dhoofsanahay waa kambani ku haboon investmentigan isla markaana uu reserve uga soo hari karo in kambanigeyga dhammaan waxaanu haysanaa shaqaaluhu waa isla shaqaalihii iminka noosha iminka ku sii jiray shaqadan qalabkayga waa qalab aan hargeysa ka helayno in customer-kayga waanu baarnay oo research baanu ku samaynay kaliyata waxaa noo haray investmentiga walaad mahadsantiin hiba waxaan weydiinayaa xubnaha guddiga haddii wax su-aal ay ku hayaan ku noqon lahaa halka koska waxaan maqlayay transportation-ka inaad idinku ka soo bixin doontaan marka dadka idin shaqaynaya ama dad meel ku wada urursan oo ay fududahay in hal gaari oo kale lagu soo qaadaba hase haddayd magaalada ku kala baahsan yihiin sidee idinku suurtagelaysaa inaad kharash intaan leeg qaadan kartaan marka hore target customer-kaygu saan u cadaynay waxa weeyaan businessyada ku yaala waan ognay hargeysa businessyadu meelo kala fogfog badanka kuma yaalaan wa jiraan inay kala fogfog yihiin laakiin badanka waxay u badan yihiin inay goob ama center ay ku hareeraysan yihiin saa darteed waanu kusoo talagalnay transportation-kayga si aan marka horeba aanu soo gudbinay financial plan-kayga si haddii ay dhacdo shaqaalahaygu wax noqon doona shaqaale kooban marka koobaad aanu bilaabana waxay noqon doonaan lix shaqaale wuuna qaadayaa gaadhiga aanu u karayn doonaa haddii ay noqoto in meelo fog laga soo dalbadana waanu isku mari karnaa shaqaalo in badan waa isku mari karaan sidoo kale waxaanu transportation-ka aanu dhankayga aanu uga buuxin karnay inaanu geyno goobtaa fog ee laga soo maya xagga macmiilkiina ma sheegayo dadka idiin shaqaynaya tusaale ahaan mid sheedaha degan iyo mid masalaha degan iyo mid muxuu ahaa kaah degan iyo mid buurta kale jeexan degan haddaad shaqaalaysiisaan sidee transportation-ku uu idinku fududaanayaa mise waxaad samaynaysaan dad iskuwada xaafada ka dhigaysaan si ay idinku fududaato inaad qaataan dadkii marka hore shaqaalaha criteria-da aanu ku keensanayno ku nooguma jirto inaanu dad isku dhudho ama isku xaafad aanu ka keensano se waxaa noogu jirtay inaanu transportation-ka aanu ka qaabilnay aanu ku xisaabtanay inaanu shaqaalaha soo gurno aanu geynana goobtooda ganacsi aad baad umahadsantahay hiba waxaan jeclahay hibeena sacabka igula sii sagootiraan oo ardaydeedii ka tartamaysay jaamacadda badar oo ku tartamaysay mashruuca super cleaning waxaanu yeedhayaa arday ka socday jaamacadda adal university ee gobolka awdal ee ku tartamay mashruuca la yidhaaha toyo iker waxaan jeclay inuu halkan yimaado oo soo bandhigay barnaamijkiisa maxaa iska bedelay muxuu khibrad ka faa'iiday sidoo kale natiijadii u dambeysay uu jeclaan lahaa in caawa barnaamijkiisu ku iibgeeyo caawa magacaaga walaal magacaygu waa cabdilaahi axmed saleybaan cabdilaahi waxa la maraya meel igu xisaabnaa waxaa sahsanaa waxaan rajaynayaa inaad ku dadaasho inaad tartamayaasha kale aad la qaybsato fursada bankiga caalamiga premier bank uu bixiyey oo qayb ka mid ku guuleysata lacagaha si tirada badan leh halkan laga shaaciyey waxaan jeclay inaad guddida la wadaagto bal mashruucaagaasi wixii iska bedelay wixii fikiraad ku kordhinaysay waxaad caawa ku iibgeynaysaba
واي أديت بعد ما صنت هاي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد وان سلام يا دمك صاحب كلاشي كودي دبا مشروع ايغو وها انغو كسونا جامعه علومتا عنفاد كاد الامريكان يونيفرسيتي ان وها وها تايو اي كير ان اوبتيكال شوب وها كو سابسنا مركي سوهره مشروع عني ان وحرون عافمات اسلام مركان ددك كها قبتري دونتا dhamaan mashaakilada kala duwan ee markaas soo waajahay indhaha haday noqoto dhibaatooyinka xagga araga dhibaatooyinka xawnada indhaha iyo markaas xaaladaha ka dhashaba een hadii aan imka in introduction ka bixiyo si ay dadka joogan ila fahmaan gudidan soo kala markaa ugu cusho een baahida loo qabo een baahida loo qabo markaas een xarunta noocan oo kala ah een horta dhalaantu heer caalami waxay maraysaa aragtiraanta marka la isku daro waxay kor u dhaafaysaa 300 million ee dadka la tacaala daara dhacaya dhalaantii aragtiraantu een sidoo kale sababaha ugu waaweyn ee sabab waxa kamid ah dhalaantaasi aragtiraantaasi waxa ugu horeeya ka taragtay waxa loo yaqaan caadka awareness ka face cause of blindness mar 1 sidoo kale waxa ku jirta glaucoma waxa loo yaqaan oo ah waxyaabaha sababa biyaha dhaa ku furanaya sidoo kale waxyaabaha sababa waxa kamid ah uncorrected refractive error waxa loo yaqaan oo ah qof aragtisi hoos u dhacday isla markaana waayay muraayadii uu kula tacaali lahaa aragtisi lagu sixi lahaa deena aragtisi sa gabaabsi ku noqotay ama way kaga tagtay ba in dhalaantaas waxay ku badan tahay wadamada soo koraya isla markaana dunida saddexaad ee qaarada Afrika ugu horeeyso ee inaguna kamid ka nahay markaas sidoo kale waxa lagu sheegay research ka soo baxay Journal of Ophthalmology of Turkey ka soo baxa waxa lagu sheegay in wadankeenu ay maxaan ku raahday xadiga in dhalaanada aad iyo aad u sareeyso isla markaana ay tahay 180 inta wax laga qaban karo ee la daweyn karo hadii loo helo proper intervention at the right time wax ka qabasho xilligii ku haboonayda een xawnada ugu horeeyay waxa kamida kuwa loo yaqaan corneal and retinal diseases ka kuwa ku dhaca buugda isha iyo shabakada dambe isha waxa ay kala kamida oo bulshadeena hadda ku soo batay oo dogsoontiin xawnada diabetes hypertensive macaanka iyo dhikarka macaanka iyo dhikarku sidoo kale aragtida way waxyeelayaan een isla markaana way daciifiyaan hoosna way u ridaan qof markuu la noolaado muddo 5 sano ilaa 10 sano aragti la'aan way ku sababi karaan wayna keenin karaan hadaan qofku markaas barbar intervention aanu ka helin iyo la talin wanaagsan iyo dhaqtar indheedo u gaara annagu taa ka duuleyna een waxaan daba qayb ka noqon doonaa dadaalada markaas lagu doonayo in xadiga aragtida aad ku badan wadanka ka taagan in hoos loo dhigo hadaba su'aalaha been ka dhaweeyd waxa kamid ahaa maxaad kaga duwanaan doontaan oo reer waxa suuqa ku sii jiray ee way jiraan dhaqaatiir indheed maxaad kaga duwanaan doontaan annagu waxaan kaga duwanaan doonaa guud ahaan waxa suuqa ka sii jira annagu keen doonaa dhamaan qaybaha ugu cusub ee ugu dambeeyay ee lagu la tacaalo ee baahiyaha araga hadii ay noqoto markaas muraayadaha hadii noqoto frameska laga sameeyo muraayadaha tusaale ahaan waxaan keenin doonaa suuqa introduce kareen bari doonaa kuwa loo yaqaan blueket lensiska blueket lensisku waxay ka hortagaan isla markaana ay dadka ka difaacaan waxyeelada u geystaan blue light ka ay soo saaraan light emitting diodes ka waxyaabaha la yiraahdo ee ku jira aaladaha technology isticmaalno telefoonada computerada laptopyada tabletyada tv-yada inta boo soo saaraan light kaasi waxa waxyeelayn karaa indhihiina gaar ahaan kuwa blue light cases loo yaqaanana waxay ka hortagaan waxyaabaha in dadka lagu daweeyo kuwaas oo loo qoro isla markaana waxa keeni doona kuwa polycarbonate loo yaqaano oo markaasi noqon doona kuwa u gooni caruurta imka caruurta waxa laga yaabaa in loo xiro haddaan waxan xirahayno mid kamid ah kuwa glasska ugu halista badan leh anoo og oo ka baxay oo indhahana bartay laakiin saasahaatay cid wadankii iibisaaba ama magaaladan kamid ku iibisaa totally ma jirto caruurta loo xiray imka kanan xiran oo kale waa glass lens anbuu ku fikiraa isku jabin kara indhihiisa riskiga ku jiraan haddii jabto waxa uu kala duuleysa sida glasska caadiga uu kala duulo ayuu kala duuleysa anigu waxaan keenin doonaa nooca polycarbonate lensiska loo yaqaan waa nan easily breakable dheelkuma jabaan sidoo kale waxa lagu talagalay in xindhaan dadka ma aragtay unioocularka isha kaliya leh isha kale waxay doonaan ku beelaan ama ku dhasho ama dhibaato kale ka soo gaadho kuwaas lagu talagalay waxa kale keenin doonaa progressive lensiska iyo contact lensiska waxa loo yaqaan totally dhamaan suuqa magaalada ka mid ah aan lagu haynin isla markaana lagu hayo nooca kale photogrammetry loo yaqaan ama idinku aad u taqaanaan day and nightka waxa kale keenin doonaa frameska noocyada kala duwan oo kala ah titanium frameska sidoo kale stainless steel frameska ay keenin doonaa kuwa muraayada laga sameeyo oo kaga duwanaan doona dhamaan waxa suuqa yaala waa plastic waxa la wada xiranyahay waxa ardayalka soo fadhiday gudduuba waa plastic waxa la xiranyahay waa waxyaabaha dad badan ku sababay inay muraayadaha nacaan xaraga awgeed iyagoo u nacay waxaanu keenin doonaa noocyo ka duwan oo isla markaana xaraga u xiran karaan isla markaana aragtidoodu soo celinaysa target babu customers ku waxaan noqon doonaa patients of all age like children iyo sidoo kale ma aragtay dadka waaweyn inta oo degan magaalada buurmaha
هل سؤال به همین که اودم بیسی نگو سال نقطه اسلام کار نقطه سؤال ما کسی من نواین لکن هر کار تاگن تین ویدن دکتران سلام های و سؤال شهای وحوا جنسی و بیزنس How will you make profit? Sales samayna isa markaasi profit sidee u samaynaysa? Marka la joogo business ay ka arko horta waa most profitable business. Caafimaadka marka la eego waa kuwa ugu profitable ka badan leh. Een anagu waxaan iibin doonaa waxaan noqon doonaa anoo si guud imi ku sheegay soo koobayo detail ka galeen afar shay bay noqon doonaan. Waxaan iibin doonaa waxa ugu horeeya ticketska, glassiska iyo sidoo kale dragiska. Ee saddex glassku waxa uu si kala bixi doonaan kuwo balaana ah oo wax degree lahayn iyo kuwo degree lahayn noqon doonaan. een waxaan qabsanay patientiska ay qaabilan ee clinic-ga sida official-ka oo shaqeeya gobolka magaalada ku yaala waa overwhelmed wuxuu qaabilaa inta u dhaxeysa een wuxuu qaabilaa 50 ilaa 70 qof inta u dhaxeysa daily ayuu qaabilaa anuu waxaan qaabilnay intii ugu hooseysay ugu yaray oo ah 8 patient per day starting from 7:30 up to 9 pm aad baad maasantahay oo ku bogaadinaya waxaan ku rajaynayaa inaad guuleysato isla markaasina aad ka soo dhaxbixi doonto saaxiibada ama aad ka mid noqon doonto saddexda guuleystay ee bangiga Premier Bank ugu talagalay inay guuleystaan waxa jira saaxiibka ugu sii dhawaysan habeenka nawa waxaan ku guda jirnaa qaybihii guuleystayaasha iyo guuleysiyuhu dambeeyay inaynu soo saarno waxaan u yeeri doonaa ardaygii ka socday jaamacadda Golis ee farceed magaalada Hargeysa ku tirtamay mashruuca Sahal Enterprise inuu halkan yimaado oo ku soo bandhigo barnaamijkiisa uu caawka ugu guuleysan doono saddexda kooxood ee la tartamaya magacaaga saddexan Ramadaan Ramadaan Maxamed Ramadaan bil Ramadaan uu ku jirnaa waxaan ku rajaynayaa inaad guuleysato saddexda mid aad ka mid noqoto ama aad u sareysaba ee dhamaantiina aad wada guuleysataan inkastoo dhamaan dadka halka yimid ay wada guuleystayaal yihiin qof walba aan rajayno fikirkiisa ka mid dhalin doono ee meelaha kale uu la tagi doono haddii halkan uu haarta dhaqaale ka waayo ee 5 daqiiqo haysata si fiican baad u faahfaahin doontaa mashruuca aad ku guuleysatay habeenkii hore guuleysayaashan caawa sidaad ugu sii guuleysan lahayd ayaad culays ka saari doontaa waxaad ka yimid doontaa ganacsada halkan fadhida in mashruucaagaas uu ka koobaan noqdo ama kala baad iyo ama ka aad u jeceshahay habeenkan caawa heerka uu gaari lahaa iye adigii waxaan dii kala baxayaa xubnaha gudiga iyo bulshada barnaamijka warbaahinta kala socota sidii markii hore magacaygu ahaa waxa weeyaan Sahal mashruucan ku tirtamayna wuxuu ahaa un fuel consumption monitoring system ama system ka la soconaya shidaalka gawaadhida kaalmaha iyo haamaha shidaalka ama meel kasta oo fuel station ay storage ay ka jiro fuel annaga hadafka aan leenahay waxa weeye inaannu sameyno profit qaabkan u sameyn lahaa inuu cad yahay wuxuu noogu cad yahay waxa weeye annagu waxaan qalabkan waxaan ku keensanaa qiimo yar qiimo aad u fiican waanu saarnaynaa taamarka laga yimaado customer-ku marka laga hadlayo business-ka waxa jira customer-ku waa inaad yaani waa inaad la fariisato customer-ka afkiisa aad ka xaqiijiso waxaana inay tahay wuxuu u baahan yahay taawanu xaqiijinay alhamdulillah waraaqo document official ana waan ka soo qornay dowlad allahumma salli ala muhammad xarumo private ah iyo kuwa aan private ahayn ba waxa taa kaaga sii daran dowladda hoose ee Hargeysa oo maayir mooge uu runtii dhowr jeer TV-ga ka sheegay inay maxay ahay toolay u baahan yihiin gawaaridoodan dowladda hoose inay la socdaan shidaalkooga iyo maxay ahay toolay location-kooda iyo dhamaan xataa exactly wuxuu sheegayaa lumka saaran gaariga salaana kale hadii gaariga loogu talagalay inaad kugu shaqeeyo contentan oo ninka darawalka iska saarto 60 tan u sheegaya dadan ba gabigiisa wuxuu ku hayaa maskaxdiisa yar IC baara integrated circuit gabigiisa waxa weeyaan waa maskaxda yar buu ku kaydinayaa ku process gareynayaa kugu soo dirayaa adoo gurigaaga jooga adoo goobtaada shaqo jooga sidoo kale kombaniyada waxay keenaysaa in shaqo wanaag ay sameeyaan shaqo wanaag waxa kamida horto adduunyadu waa digital inaku baa money wala digital yaani inayna meeshii human interference farabadan aanu jirin human interference aduu jiro irar farabadan baa dhacaya sababaha waxa weeyaan afrikadan isku haysato waxa weeyaan digital baan jirin yaani umadii way soo haystaayo shaqaalihii iyo kii loo shaqeynayo kii wadu adeegiiba waxa jira irar taasina nin maxamed baa sheegay kul imnaad khataawo marka khad dambigii laga galay diin umba shaqadana laga galaya taasan maqaam meesha doonayna ka saarno shaqaalihii shaqadan wanaajinna kombaniyadu waxaanu leenahay xadibina
maxay toona dadka idii shaqeynay haniku had gudbina dadka idii shaqeynayo kan uu idii kala saaraya ninka shaqaalaha xaqiisu siinaya inaannu shidaal loogu talagalay ma mid ka badan inaannu isticmaalno oo kombiniga kula xisaabtano sidoo kale inanka shaqaalihiina shaqada shaqaa qofku shaqeynayo dulmini maayo waxaanu lahayn amba shidaal aanu lahayn misuse kareen maayo misuse wuxuu ka dhaca shidaalka kharashkan kombini kasta waxaanu sheegaynaa kharashaadka shidaalka kaaga imanaya waxaa ka mid a kharashkii shidaalka lagugu qabtay iyo kii la misuse gareeyeyba labaduba haddaba ka misuse-ka meesha haddaad ka saarto kharashka shidaalka waxaad u dulqaadan kartid laakiin kharashkii shidaalka kugu qaali ahaa marka hore haddii haddana misuse lagugu daro waxaad dareemaysaa in cost uu fara badan kombanigaaga gelayo kombaniga hadduu kas kalena profitkiiba isna la dhacaya marka intaabaan egno waxaan kombaniyada iyo dhammaan cid kasta oo adeega nuqseeyo oo dowladda waxaana hadafkaygu yahay inaan lixda gobol gaadhsiino business balaankayga way ku caddahay lixda gobol ee waaweyn sababtoo ah waxaa ka jira waa laga helayaa xarumo brifada laga helayaa dowladdiibaa joogta kaalmihiibaa jira sidoo kale xataa waan gaadhsiin karnaa soomaaliya dowladda aan jaarka nahay sababtoo ah maba isticmaashay iyada laftigeed daraasad baanu samaynay inamaanu saaxiibano oo jaamacadda gulis aan wada dhiganaan u dirnay marka waxay yidhaahdeen iyow kaalmuhu soomaalidu waxay yidhahdeen waa isku mabda un marka arfaans fara badan oo halkaa tekhnolojiyadda lama gaarin somalilan iyo soomaaliyaba marka annaga xataa hadafkaygu ka wen yahayba somalilan profitkunu noocad yahay hadafkayguna noocad yahay waxaan rajaynaa insha allah inaanu guulayso aad baad umahadsantahay shacabka otuma daawadayaal waxaan maraynaa gunaanadkii barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka sanadka 2022 afartii gruub ee ugu dambeeyey ama afartii guuleystay u dambeeyey ayaan kala saari doonaa oo ka kala socday jaamacadaha sanaag ergaabo beder hargeysa adal gobolka togdheera iyo golis oo hargeysa ah waxaan jeclay inaan ku wareejiyo xubnaha guddiga ah in ay ku dhawaaqaan natiijadii u dambeysay kama dambaystahayd iyo afartaasi kooxood kii caawa noqon lahaa guuleysta ee daawasho wanaagsan bismi illahi raxmaan raxiim waxaanu caawa joognaa habeenkii u dambeeyey tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha somalilan hadda waxaa lagu dhawaaqayaa guddida ay ku dhawaaqaysaa natiijadii ugu dambeysay ee la kala helay waxaana ku dhawaaqaysaa kaalinta koowaad codda gashay oo ku guuleysanaysa $9,000 kaalinta labaad codda gashay oo ku guuleysanaysa $6,000 iyo kaalinta saddexaad codda gashay oo ku guuleysanaysa $5,000 hadda waxaan ku wareejinayaa guddida ayaan ku wareejinayaa anigoo kasoo bilaabaya dhinaca muxuuhay cabdiraxmaan oo dhinaciga xiga bismi illahi raxmaan raxiim tartankii halkan caawa ka dhacay kooxda ugu dambeysa ama afartii ugu dambeeyey isku soo haray ay ku tartamayeen kaalinta saddexaad baan ka soo bilaabayaa ee waxaa ku guuleystay mashruuca superkiliin oo ka tartamayay jaamacadda beder oo ay ku tartamayeen hablo bismi illaahi raxmaan raxiim maadaama cabdiraxmaan uu sheegay kaalintii saddexaad anna waxaan halkan ka sheegi doonaa cidda ku guuleysatay kaalinta labaad iyadoo ismaaciil oo saaxiibkayna aakhirka u dambeeyey uu sheegi doono kaalinta koowaad marka kaalinta labaad waxa ku guuleystay ardaydii ka socotay jaamacadda adal oo ku tartamayay mashruuca tii care raxiim gabagabada wayna joognaa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga oo bishan baad kala socoteen tv-yada kala duwan waxaynu soo gaarnay waqtiga ugu dambeysay aynu shaacin lahayn tartamaha ku guuleystay kaalinta koowaad ee barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga sanadka 2022 tartamaha koowaadka ku guuleystay oo ah shirkadda magaceeda la yidhaahdo sahal enterprise oo ka socotay jaamacadda golis ee magaalada hargeysa kuna tartamayay halabuurkii cusbaa ee la xiriiray farsamada ama qalabka casriga ah ee lagu ogaanayo ama lagu kontroolayo isticmaalka shidaalka ee gaadiidka kala duwan ee dalka ugu horeyn runtii waxaan u mahadnaqaynaa guddida qiimaha badan ee muddada dheer runtii inala joogtay runtii ardaydaa tartamaysay muxuu ahay sida aadka u wanaagsan u qiimeynaysay anigu shaksiyan markaan isqiyaaso qiimeynta ay sameynayeen run ahaantii waxaad moodaa mid kasta halkeeda inay dhigaayeen marka aqoon waa rag ay maxaa aqoon leh waa rag ganacsigii practically ku dhex jira oo weliba ganacsiyadooda ay guuleysteen in khubaro ku ah in badan runtii ganacsigan kusoo dhex jiray aqoon badan aan filaya ardaydii daawanaysay barnaamijyadan ee runtii tartamaysay iyo dadka daawanayaaba inay aqoon badan ay ka faa'ideen marka guddida waan u mahadnaqaynaa sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa premier bank oo ah bankiga runtii
isagoo sanad kasta bil kasto Ramadaan runtii barnaamijkan isagoo qabta isagoo maalgeliya isagoo sanadkan ku maalgeliyay lacag gaarsa $20,000 tartankan dadka ku guuleysata ee saddexda kalma kale hesha sidoo kale waxaan runtii u mahadnaqayaa in guddida tacliinta sare ee jumhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyahooda Saleeban iyo tiimka kale ee commissioners-ka kale la shaqeeya oo iyagu ahaa runtii in iyaga ayaa u diray jaamacadka in wixii loo baahnaa oo ah muxay criteria-da lagu tartamayo bis balaanada la soo qoranayo shuruudaha loo baahan yahay waxaas oran iyaga jaamacadaha u diray oo ardaydan maxay ku tartamaysay caweyn la joogay iyo kuwii hore maalhabiinada hore joogayba dhammaan waxayna arday jaamacadku ay soo diraan oo si official u soo direen iyagoo maxay gudaha tacliinta sare ay ka dalbatay inay arday ay soo diraan markaa runtii guntii gabagabadii waxaan ku soo dhowaynayaa guddida kelmaddii u dambeysay runtii inay yiraahdaan ee ku saabsan maxay tartanka halkan caawaan ku soo xidhayno marka ku soo dhawaada bismillaahi raxmaani raxiim aan bilaabay marka koowaad ilaahay baa mahadle ilaahay baa mahadle inoo suurta geliyay inagoo nabada oo caafimaad qabna inaan tartankan bilowno caawana halkan ku soo gabagabayno iyadoo ay ku guuleysteen saddex mashruuc waxa runtii mahadnaq iyo bogaadin mudan ustaadka professor muwaarig oo runtii barnaamijkan halabuuray barnaamijkana uu runtii noqday wax maaragtay ay ka dab qaataan dhallinyarada keliya maaha Soomaaliland laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku nool meel kasta oo aan tago meel kasta oo aan maaragtay dhallinyar la sheekaysto barnaamijkan runtii aad bay u hadal hayaan waxaanu noqday wax runtii maaragtay soo jiidasho leh ku cariya inay fikirka ganacsiga iyo halabuurka inay la yimaadaan taa waxaan leeyahay ustaadka sii wad ilaahay ha kaajisa ay siiyo waxaa kaloo runtii bogaadin iyo mahadnaq mudan bankiga Premier Bank oo barnaamijkan maalgeliyey oo runtii si joogto ah dadkeena joogtaynta ku adag si joogtayna maaragtay runtii u maalgeliyey waxaa runtii aad aan ugu mahadnaqayaa u bogaadinayaa dhallinyaradii sida quruxda badan ee halabuur kale ee kalsoonida leh ee codkarnimada leh halkan u soo istaagay barnaamijyadooda soo bandhigay isla markaana isku dayay mid waliba inuu difaaco halka ugu dambeysa marka laga guuleysto hanaynayay ka guuleysana uu isku dayay inuu marka labaad ama tartanka labaad uu isu soo diyaariyo sidiisi ka fiican waxa runtii aan iyagana maartay mahadnaqay saaxiibaday oo runtii si maaragtay mutadawacnimo ah oo maaragtay nafur leh dhallinyarada inay u diyaariyaan inay maaragtay wax ka bartaan isla markaana ay helaan cadaalad iyo sugnaansho iyo waxay raalli ku yihiin ay ku kalsoon yihiin shaqadoodii iyo howlahoodii uga yimi ayaan runtii iyagana maaragtay bogaadinayaa waxaan runtii aan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada imaqlaysa ee afka Soomaaliga ku hadasha in barnaamijkan iyo barnaamijyada kale la midka aba si ay ugu diyaar garoobaan ganacsigooda had iyo goor inay daraasad iyo feasibility study u sameeyaan qorshe ganacsi u sameeyaan istaraatiijiyad u sameeyaan ka fikiraan sistemka ay u shaqaysanayeen iyo wixii ay ku shaqaysanayeen runtii waxaan ku soo gabagabeynayaa intii guuleysatayna Ilaahay u barakeeyo oo business-yada loo maalgelinayo ha uga dhigo mid maaragtay u socda intii kale halkan aan ka guuleysana waxaan u soo jeedinayaa dadka daawanaya ee barnaamijka ku taxan bisha Ramadaan in ay isku dayaan fikirada inay dhallinyarada la maalgeliyaan kula shuraakoobaan waxaa kaloon uga digayaa inay dhallinyarta afkaartooda ay maaragtay intay iska qaataan ay dadku iska maalgashadaan waxaan ku soo gabagabeynayaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa camalka aan samaynay iyo hawsha aan samaynay inuu ka dhiga mid bisha Ramadaan khayraadkeeda iyo xasanaadkeeda uu miisaanka inoogu daro asalaamu calaykum bismillaahi raxmaani raxiim marka koowaad ilaahay baa mahadle ilaaha hawsha muddada socotay si wanaagsan inoogu soo gunaanaday mar labaadka waxaan mahadda labaad siinayaa professor mubaarig ibraahin aar oo runtii barnaamijkan oo barnaamij aad u qiimo leh ah ikhtiraacay hirgeliyey mar walbana u taagan inuu sanad walba qabto marka saddexaadna bankiga Premier Bank runtii waa mahadsan yahay adduunkaasi iyo dhiirigelinta iyo waxa uu dhallinyartii
wadanka uu dib ugu celiyay runtii iyaguna way ku mahadsan yihiin. Waxa iyagana aan runtii u mahadnaqayaa saaxiibaday oo runtii iyaguna waqti badan geliyay barnaamijkan iyagoo howlo badan u yaalleen oon ogahay qaar inay safar ku maqnaayeen. aniga laftarkaygu safar igu jiray oo aan uga joogay hawshan awgeed inaanu dhallinyaradii wax ku celinno oo at least meelaha ay fursaduhu ugu jiraan aanu garsoor u noqonno iyana runtii saaxiibaday waan uga mahadnaqayaa. midda aan ku darayaa waxa weeye horta waxaan idiin sheegayaa ardaydii tartantay iyo dadweynahana daawanayaba in qiimeyntaasi iyo waxa aanu ku soo saaray dadka guulaystay sidii ilaahay nagu ogaa oo cadaalada oo aanan cidna u weexan cidaanu u weexana daayadda aanaan kala garanaynba anagu ardayda jaamacadaha ka tartamaysa wixii ay nala noqotay ee aqoontayada iyo wixii ay soo bandhigeen nooga soo baxay inaanu ku qiimeynaba horta halkan idinka sheegaya. waxa aan ku dardaarayaa un waxa weeyaan dhallinyarada ku soo bandhigay barnaamijyadooda ganacsi halkani waxay ahaayeen runtii dhallinyaro aanan ilaabi doonin sida ay fikradaha u heleen ay u soo gudbiyeen u tartameen ra'yigooda iyo sharaxooda ay runtii noo deeqsiiyeen. laakiin dee soomaalidu waxay tidhaahdaa gari laba nin kama wada qoslise ee dhammaantood may wada guulaysteen cid unbaa fursadan heli lahaa. laakiin muhiimadda waxa weyn inaanay iyaguna guuldaraysan ee ay heleen meel la dhegaysanayo ra'yigooda ay ku soo bandhigaan iyaguna ay khibrad ka urursadeen ardaydii kale la tartamayeen iyo guddigii sharafta badnayd ee meesha joogtayba. waxaan ku soo gabagabaynayaa Ramadaan Kariim, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. bismillahi raxmaani raxiim. alxamdulilahi rabbilcaalamiin. ilaahay baa mahad leh. aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. waxaan marka koowaad mahad ballaadhan u jeedin lahaa walaalkay Professor Mubaarak Aar. way fududdahay in uu qofku iska hadlo, laakiin inuu qofku fikir ikhtiraaco yacni waa hawl culus. waxaa ka sii culus inuu shaqadeeda qabto oo joogteeyo. intaasoo sannadood isdaba joogaya hawsha wadaa waxaan leenahay fi miisaan xasanaatika insha allah. marka xiga waxaan aad ugu mahad celinayaa bankiga Premier Bank oo runtii bilowgii hawsha iyo joogteynteeda kasakow baaqii aan sanadkii hore u dirnay iyo baaqii loo diray sannadadii dhowaaba ka soo jawaabay. baaqaasoo ahaa in bal hawsha waad gasheen, hal qof baad siin jirteen guuleystaha koowaad ba marka hore abaalmarinta la siin jire, kasii badiya tii ay sanadkan ka badiyeen oo saddex qof abaalmarin weliba fiican oo wax u tari karta ay siiyeen. aad bay runtii ugu mahadsan yihiin asxaabtayda saaxiibaday Cabdiraxmaan iyo Cabdi. aad baan iyagana ugu mahad celinayaa sidii xushmada lahayd ee wanaagsanayd ee aan uga wada qayb qaadanay qiimeyntan. waxaan leeyahay dhallinyarta meel kastay joogaan, macluumaadkii ku xidhnaa jaamacadda oo keliya oo theory-ga ahaa qofka ku ekaadayna aad baad u garanaysay qorshahan ganacsi ee soo bandhigaan markaad akhriyayso. qofka xoogaa suuqa la falgalayna aad baad u garanaysay markaad akhrido qorshihiisa ganacsi ama qorsheeda ganacsi. waxaan marka aad ugu adkayn lahaa keliya macluumaadka buugta ku qoran iyo macluumaad kaleo qaarkood xataa internetka laga soo koobiyey inaad isku ekaysiiso ujeeddadu ma ahan. muhiimaddu waxa weeyaan waxaan sidee horgeli kartaa marka inaad waaqica la falgashaan oo fikirka aad haysaan hadduu ma lacagtii helay iyo haddaanu helinba aad bal waaqicii suuqii aad la falgashaan ood aragtaanood meelaha uu ka jiro had aad ugu kuurgashaan iyo waxaad tallaabo qaadi lahaydeenba. aad baan ugu dhiirigelinaa dhallinyartu inay ku ekaan aqoonta jaamacadda oo ay u soo degaan suuqii ganacsiga. taasoo qodobka koowaad. qodobka labaad waxaan leeyahay runtii haddii tira koobani maanta ay ka qayb gashay waxaan la qabaa Cabdiraxmaan oo meelo kala duwan oon tagay lafteeda oo ninkii tartanka guddida ku jiray soo maadahayn annaguna xaggaasaan ka daawanayna qof gurigeyga ka mid ahaa oo qoyska ka mid ahaa iyo fikrad ku dhalisay maantana ganacsi wada meelo kala duwan ayaa runtii feedback noocaasi ku yimiday. taana waxa weeyaan natiijooyinka durbadii baad arkayso dadaalka Professor Mubaarak iyo bangi waa iska kaashadeen oo runtii mahaddeeda ay leeyihiin. waxaan ku soo gabagabayn lahaa walaalayaal, waxaan ku soo gabagabayn lahaa saddex qof baa heshay, qof afraadna caawa goobta uu ka hadhay. cid kasta oo diyaar u ah inay wax la qabato waxaan soo jeedin lahaa inay la soo xiriiraan Professor Mubaarak
أما عد كستو فكر خلاه أو أفكارتي لسه بندقة كمد أه وحن يدنا أورن لها الله سبحانه بروفيسور مبارك إن صدق يكون نقصا ويران وحترب يكون نقصا عن قبش يكون نقصا بروفيت يوين أتجنعسي لسه ميسود فائدة سميسو أي يكون نقصا هذه أتبدى ما تنو ما هتسنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaa safarkayga turkiga saacada ka haray lacagta inta leegna safar lama gal karayo waxaan doonayaa lacagteena ku sii dhiibo si aad iga soo daba dirto waa dhoy taleefanka caruurta kula haystee hayga qaban waayay walaalay sadigeel baxaa si ka noqoto maanta had ma laga tagay wararka aad ka sheekeynayso maxaa lacag laga soo daba diray iyo taleefan aad ka soo hadasho kugu hawlay soo tan barnaamijka bank noqotay hawl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahaaga ku daba sidaysa oo aan koon baba kuleeyahay lacagtaan dhigta mayagayga soo daba diraya balina mari ku soo dhawaada Premier Bank ma hayn ka caawiya ee de Mastercard baan u baahanahay hadda dalbo oo hadda hel